munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed lagu taageeray madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa taageerada ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay labada gole ee dawladda ciidamada taageero u ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ururka haweenka qaranka kan gobolka iyo urur u dooda hay'adaha xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa madasha ka hadashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxayna soo hadal qaaday waxqabadkii ururka haweenka qaranka iyo madaxweynaha Farmaajo ay isla soo qabteen dhanka kalena waxay ka codsatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in howlahii loo igmaday oo ka soo baxo tusaalihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababtoo ah ummad aan isharfin ummadaan isqiimayn ummadan dowladnimadeeda ku dhaadan oo calankeeda daaficin qiimo ma yeelanayso waan aragnay qabiilka waan aragnay kala qoqobka waan aragnay dagaalka sokeeye waan aragnay calool-xumada iyo isnacaybka dhibka ay nabadeen dibudhaca ay nagu rideen sharafta ay naga qaadeen inaan noqonay dadka xumaanta adduunka oo dhan dusha laga saaro maskiin ayaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay miska la fuulo saa daraaddeed maanta waxaan muujinaynaa cududdan iyo awooddan iyo bannaanbaxan iyo taageeradan in gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda iyo karaamadooda iyo xoolahooda iyo waxtarkooda iyo aqoontooda ay madaxweynaha kugu taageerayaan. Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay munaasabadda oo dareenkooda cabiraya. Inuu na dar yeelo dalkaan ugu qaxoontinay. Hablaha xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dar yeelo wuu na baatilay dhulkuu nala dhacay wuu na jiiday waxaan ku hodhi xeryo qaxoontiyo dalka gudihiisaabu na geliyay anigoo magacayga Farax Cabdi Maxamed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan isugu nimid ayn xalfad taageero aan ku taageerinay madaxweynahana cusub ay soo agaasimeen ururka haweenka qaranka anoo fursadda ka faa'iideysanaya waxaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u dirayaa fariin anigoo ku hadlaya dhalinyarta Soomaaliyeed midana madaxweyne waxaan ku qabnaa hamuun aad u weyn anagu waxaan nahay dadkii burburka la kowsaday isla markaana burburka ii dhibka soo arkay hadda ka hor maana arkay wadaninimo iyo maxaahay anagu jirkaay wax ay dareemaya qulubtayada midana madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa anoo mar labaad mar saddexaad ku hadlay dhalinyarta aqoonyahaninta ah inaad dhalinyartu way dhammaatay waxay ku dhamaadeen badaha qayb maxaa ahay burcadeed noqotay qayb baa tuugan noqotay qayb baa daraag sax qof PhD holder oo wax soo bartay isla markaana markuu dalkiisa uu shaqo ka waayay tahriib mudan ayaa jira midana madaxweyne waxaan ku leenahay dhalinyarta Soomaalida wax u qabo aad baan u faraxsanahay madaxweynahana waxaan leenahay kii jiro joogaalaha ka dhigo annagu waa ku taageersanahay dadku waa ku baahan yihiin sidii lagugu farxay mid dadkiisa iyo dadkiisa u hantiyay Allaha ka dhigo annagu aad baan kugu faraxsanahay maadaama aan dhalinyarada nahay 8 bisha February ayaa waxay ahayd markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka 4 sano ee soo socota waxaana laga dhursugayaa waxqabadka uu la yimaado Cabdirashiid Sandheere Star TV magaalada